واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو برنامجك وحبرشادة تضبعات كان هدية بايد موحاينو كسو قادن دونا ملعامد قرآن كتالة ديگان كالبي ساقالة تاسيو لغا سو بلابي قيد هوستي dadaal badan oo ay sameeyeen dhalinyarada ka soo jeeda deegaankani waxa ay ku guuleysteen inay ubadka u hirgeliyaan malcaamad daar ah shatatil islam wa tiritanke bahay imam muhammad keni oo gita salaatoon sakado labixiyo haj kulo awooda alif la kordhebay alif la sidebay alif la goday الف لو كربي الف لو غريب اي الف لو سدبي يا لغريب او الف لا غدي وو لا غريب goobaha waxbarashada gaar ahaan goobaha lagu barto culuumta diinta iyo waliba qowlka ebe ayaa ah kuwa hadda kaalin qaad wanaagsan ku leh bulshada dhexdeeda dhawaan waxan tagay deegaanka labi sagaale iyadoo aan uga dhaqaaqay dhanka waqooyi galbeed qiyaas ahaan waxaan socday 6 km waxaan gaaray goob waxbarasho halkaas ku taalay goobtani waxa ku sugnaa arday ay ka go'an tahay barashada quraanka oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba alam naj'alil arda mihada alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada kiyan soo gaaray goobtani qaybaha kala duwan ee ardaydu ay ka koobnayd ayaa imtixaan ay ka qaadaysay koox gudiya oo markaas iyadu ka mas'uul ah malcaamadani suratu taahira a'uudu billaahi minash shaytaanir radiim bismillaahir rahmaanir radiim daaha maa anzalnaa 'alaykal qur'aana litashqaa illaa tadhkiratan liman yakhshaa تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعلنا ذريته هم الباقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين وحان سلم فلان أوراكو الميينتي عن شوغي ملعامة داني معلن كي قوبتا ندي دي بدأ اتاقي إسلام مركاسينا ملعامة داني بلاوي مركي أبارتو أي كدو فتاي دور سنكهر ديگان داني معلن أو علي عثمان عبسيي ayaa ii sharaxay qaabka iyo sida ay ku bilaabantay malcaamadani iyo halka ay maanta soo gaadhay maraaxilkii malcaamadani soo martay ayaa wax ka tilmaamaya waxa ay ahayd malcaamadaasi geed hoostii geedkaasoo caleen lahayn abaara caleen lahayn dhulku aanu lahayn nabaad lahayn lug baan ku imi geedka hoostiisa ayaan ku bilaabay maamadayda ayaan u hadhaystay waxaan la noolaa markaa kolbeheer bay maraysay markii u horreysay reeraha la noolaa aruurtaa la caraabi jirado aan habeenkii reerkayguna wuu iga maqnaa mar waxa dhacday dabadeed geed hoostii iyadoo ah oon cumaamadayda u hadhaysanayo in la sameeyey haddana bas baa haddana in la sameeyo laba bas mid caruurta ah iyo mid aniga alxamdulilaah heerka maraaxilkii hore halkaasay soo martay waxa dhacday malcaamadii geedka galoolka ee bilacaleenta ah in madarasad la sameeyo masaajidkii la sameeyo berkadii la sameeyo intaasay ilaahay nagu guday alxamdulilaah ardaydii heer wanaagsan bay marayaan macalin aw cali cismaan cabsiye ayaa qiray inaanay ahayn wax marnaba maskaxdu ay sawiran karto guusha maanta ay soo gaarsiiyeen ardayda oo ahayd in ay geed hoostii uga soo bilaabeen taasi oo ardayda u hadhayn jiray go'iisa uu huwanayo
maantana ardaydu ay heleen dar ay wax ku bartaan oo kambalka ugu yaala masjid iyo waliba barkadi waxa ilaahay wax ajeeb ay la muuqata tareen maskaxdeeda farxad galiye bay la muuqata aad iyo aad saasay la muuqata geesta kale macalin aw cali cismaan cabsi iyo waxa uu mahad celin u jeediyay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta malcaamadani waxaan u duceynayaa oo u mahadnaqayaa ragii tababulshaha hadii habeen ugu culeynayay ee aan caruurtu kaga jirin ee ilaahay dartii habeen ugu dhaxanta ugu guuragelayay ragga ilaahay ragga khayr hasi miisaanka xasanaadkana ilaahay ugu daro kuwa dabada naga taa kuleynayay ee noo soo diray lacagta ee taxaankan nagu saacidayay ee aan wari nagala hadin kuwaana waan u duceynay waan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay malcaamada maanta masaajidkii iyo madrasadii iyo barkadii iyo caruurtii oo quraankii qaar dhaweeyeen intaas oo isku qofalan dadkii ka soo shaqeeyay waan u mahadnaqayaa waana u duceynayaa aan waxaanan ka codsanayaa inaanay nagala hadin caruurtii way quraankii may dhameyn way dhawdhawiyeen heer wanaagsan bay marayaan halkaa ka wadaan kuwa dabada rag iyo dumarba allah idin barakeeyo qof waliba halkii uu ka ciilanyay ilaahay ka ciiltiro sheekh cabdilaahi xasan cumar waa guddoomiye ku-xigeenka koox dhallinyaraa oo iyagu dhexda u xidhay hirgelinta malcaamada masjidka iyo weliba barkadda halkani ku taalla kuwaasi oo dadaal dheer kadib ku guulaystay in ubadka deegaankani ay helaan goob waxbarasho oo dugsoon sheekh cabdilaahi waxa uu ka warramayaa bartii ay wax ka bilaabeen iyo weliba maanta halka ay soo gaadheen runtii madrasadani waxay walaal ku aasaasantay waqtigii abaaruhu ay abaaraha ba-anay waddankeena ku dhufteen dadkii abaarahaas ay barakiciyeen ayaa annagoo runtii dhallinyaro deegaanka ka soo jeeda ah ayaa waxaanu isla garanay in dadkan loo sameeyo dibudejin tacliimeed saa daraaddeed waxaanu runtii xilligaanu meesha aasaasayni ku bilownay geed hoostii oo runtii xilligaas oo abaar ahayd aan runtii wax caleena lahayn wax huya lahayn ayaanu runtii baca ugu hadhaynay saasay madrasadaas ku bilaabantay arday koobanna waa lagu bilaabay macalin runtii iyo hal macalin ayaan walaal ku bilownay bagartay arday kooban baa ku bilowdeen maanta ka waran tirada dhigatay iyo markaad eegto halkii aad ka soo bilowdeen ardayda markaasi aad ku bilowdeen maxamedow runtii qofkii ogaa ama garanayunbaa runtii dareen kaa cabiri karaa ama qiimeyn karaa arday kooban oo aad u tirayar baanu ku bilownay iminkana arday 70 madrasada jooga iyo laba macalin runtii halkii aan kulahaa madrasada waxaanu ka soo bilownay geed hoostii waxay markii dambe madrasadiisu bedeshay ilaahay subxaana wa tacaala fadligii iyo maaragtay galladii inay noqoto aanu u bedelo meelo maaragtay aqalbasas aanu u dhisno haddana waxaanu u bedelay markii dambe dhismo daara baanu u bedelay laba fasal iyo xafiiskii iyo laba suuli markii dambena waxaanu raacinay haddana goobta cibaadada masjidkii baanu raacinay mar saddexaadkiina waxaanu runtii ilaahay noo suurtageliyey inaanu barkad aad iyo aad u weyno masjidkii madrasadu leedahay aanu raacino runtii maraaxilkaasay martay iminkana xaaladaasay maraysaa madrasad laba macalin runtii ay joogaan iyo 70 arday oo masjidkii iyo madrasadii iyo barkadii iyo dhismihii madrasada oo runtii aad iyo aad u qurux badan halkaasay iminka runtii maraysaa waa gartay meel ardaydu ay fadhiyaan dhul oo weliba markaasi ay geed hoos harsanayaan hal macalin uu wax u dhigayay dabaylo iyo kulayl iyo wax waliba ay la kulmayeen ayaa soo marteen aragtida idinku ka tusaale qaadanaya iyo maanta halka ay ardaydu joogaan daarta waliba ay ku jiraan waa maxay baldareenka aad oran lahayd ama shucuurtaad maalinta maadaabaad goobjoog u ahayd iyo maantaba aad goobjoog u tahay waa maxay shucuurtaad u cabiri lahayd maxamedow runtii waa waxaan laisaga qiyaas qaadan kara haynin ilaahay subxaana wa tacaala fadligii iyo awooddiisa inay ku suurto gashay arrintaasi kadib walaalihii muxsiniinta arrintaa runtii gacanta ka geystay oo daafaha dunida kale joogo muxsiniina oo ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhex mariyey caruurta yaryare runtii xilliga abaarta ahayd ee weliba la dhibaataysnaa saaad arkaysay maantana waxaa runtii caruurtii ay marayaan heer shahaadooyin la guddoonsiiyo oo tacliintoodii ay kor u kacday oo runtii culuumtii qur-aanka iyo kutubtii iyo axaadiistii iyo qur-aankiiba ay dhiganayaan
oo runtii muddo laba sanadooda ay koroka aad iyo aad weyn oo heerka shahaadooyinka qaar kood maanta ku qaadanayeen ay joogto oo hablaye inamaba leh ay walaal maanta marisa marka runtii wax maxamed oo la isaga qiyaas qaadan karo walaal maaha waa gartay ugu dambeeyti halkeed hiigsanaysan halkaad ka soo bilowdeen baad ogeydeen halkee idin muuqato aad doonaysaan inaad gaadhaan maxamed walaal insha Allah ta'ala waxaan hiigsanaynaa annagoo runtii ka tusaale qaadanayna marba marka ka dambeysana ayna sii galeysa dhirranaan iyo maaragtay dareen xoog leh oo marba aanu ardayda imtixaan ka qaadnaba aanu sii xoogaysanayno dareen badan nagu sii xoogaysanayo waxaanu insha Allah ta'ala hiigsanaynaa niyadeeduna ay tahay inay geedka inta cidlada aanu masjidka iyo madrasada iyo waxbarashada ka yagleelay inaanu insha Allah ta'ala mustaqbalkana ila heer jaamacadeed aanu insha Allah ta'ala ka gaadno oo carruurtaas ay halka ka inta jaamacad ugu timaado shatatil islam wa tiritanke bahay imad muhammad keni oo gita salaad soon sakado la bixiyo hajj kulo awooda الف لو كردبي الف لو سدبي الف لا غدي الف لو كردبي الف لا غريب الف لو سدبي يا لا غريب الف لا غدي ولا غريب gudahan digisiil barnaamijkani wax barashada todobaadkan waa naga intaas dhinaca farsamada waa ahmed xuseen cali awale tabinta aniga maxamed abdi qalinay tan barnaamijkan oo kala ku kulmi doona hadii ee bayno dhamaatay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad galiyo waagi bariyaba aw bahlaga waraasho waxaan ku warwareeyna waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo hambaaro waajibkiis oo hambaaro waajibkiis waa sinniyo waa wanmayno